waxaan doonayaa dhowr qodob ka hadlo. Mid waa mid waxa weeye aad iyo aad waxaan ahayn aan u soo dhaweynaya go-aanka magaalada Sale madaxweynihii iyo commissionkii ay noo cayimeen maalintii doorasho dhacaysay. Ilaah waxaan ka baryay subxaana wa tacaala in doorasho fiican inoo dhacdo oo nabadgelyo inoo dhacdo, cid khayr qabtana inoo soo baxo subxaana wa tacaala. Waa in badan baa miidiyaha iyo dad inaga inaga mid ah ay adduunka marinayeen doorashadu dib baa u dhacaysaa, dowladdu ka xalaal maaha. Laakiin waxaa maanta caddaatay inay doorashadii insha allahu tacaala commissionka xilkiisa si fiican u qabsaday. Hadda commissionku wuxuu qabto waa technical, laakiin waan baarinaa insha allahu tacaala awooddooda iyo go-aan qaadashadooda ayna u kala saari doonaan amba arrinta doorashada ku wadi doonaan. Hadda waxaa socda waa technical ahaayeen, laakiin waxaan jecelahay inaanu aad iyo aad diirada u saarno kow dhexdhexaadnimadooda, laba dad ma yihiin karti leh oo go-aan qaadanaya wixii qalada qabanaya wxaagtaas yaanu eegna insha allahu tacaala. Intaasaan u harsan, laakiin waa hambalyeenaya soo far technicada si u sameeya u fiican tahay. Waxaan hambalyeenaya wasaaradda maaliyadda especially Samsung oo farta lagu gudiyey oo lahaa lacag ma hayaan inay lacagti aad bixiyaan fans inta hore soo bixiyeen inta kana ballan qaadeen. Taasna aad iyo aad baan Samsung wasaaradda maaliyadda iyo dowladda guud ahaanba oo imika doorashadan lacagta inteeda badan inaga bixinay insha allahu tacaala. Wixii tan ka dambaysana doorasho dambe oo laynala yeelaya ma jirto, gacanteena ku dhiginaa, inagaa iska bixinna kharashkeeda, inagaa go-aansanayna, inagaa hagaajisanna. Taas waa mid. Takale waxaan ka hadlay waxa weeye go-aankan arrinta ka taagan khaliijka, wadamada carabta ama islaamkaba. Waa ogtiina maanta muslimkii madaxa laysku xiray, sectarian war baa lagu soo celiyey, sunna iyo shiiciin baa lagu soo celiyey. Waa aragtaano dowladii waaweynaa carabta waa la burburiyey. Hadda waxaa la marayaa ku yaryaraaye soo saari jira shidaalka. Halkan Iiraan baa joogta iyadan la go-doomiyey waddan muslim ah, iyaga la ysku garaacaya. Waxaas waxaa keenay waa hoggaan xumaa keentay, waa dulmi baa keenay. Qaran aan ku dhisteen sharci islaama oo muslimna sheeganaya oo dulmi ku dhisan ma raago. Marka waa la kala baxay oo waqtiga saasa yaa yeelay. Waxa weeye inagu dowladdu waxay taageertay, xulufada taageertay. Marka caynkaa noqoto oo wadamo isqabsadaan, aad saaxiib tihiin, isku diin tihiin, waxaa la eegaa yaa macaamilo leedihiin, yaa ku leedihiin dano badan. Inagu waa ogtiina sacuudiga ilaa boqor sacuud ka aasaasay dowladda sacuudiya arabiya, dadkeena wala shaqaynaya, ragi la aasaasay mamlakada qadisiyey weyn ku jirta. Aramco shirkadda u weyn ee soo saarta shidaalka soo saarta sacuudiga, raggii u horreeyey Somaliland bay ahaayeen ka shaqeeyey. Xilli dheer baan leenahay ilaa 5,000 oo waxa jira reer Somaliland oo sacuudiyana joogta, laakiin kama faa'iidsan. Khaliija oo ogtahay qolada Imaaraadka waddanka maanta inoogu badan investmentka iyo baiska aynu yeelanay wey. Marka dadka saaxiibka ay isqabsadaan inaa yarkii dee saaxiibkaa raacaysa Soomaaliya lagu sheegaya istaraatiijiyada waxa geyna. Haddaa eegtaan imanka dayaaradaha ayaga ee magaalada Sale programkan sheegaya dayaaradaha cirka maraya, dayaaradu 95% inagana maran dusheena. Wajahada dalka Soomaaliya oran jiray ee istaraatiijiyadu waxa geyna wey. Soomaaliya labada webin mujaane wax faa'iido lagu sheegaa ma jirto, laakiin macdan ahaan istaraatiiji ahaan dalkeena weeye wajahadii waxaana wajigiiba ahaa Soomaaliya ahayn, ilkihii waxaan ahayn, foolashii Soomaaliya markaan isku jirna baan ahayn, iyagu gowskiiba ahayn. Markuu gowsku kaa dhacayo markuu ilku sare kaa dhacaan waxaad foolxuntay, markuu ilku kaa dhacaan mooti gowsku waa qarsoon yahay, iyagu waa gowska waa qarsoon yahay.
markaa insha allahu tacaala imanka hawadayna waa xidhnay, laakiin awoodan ku xidhna ma leh oo dama haysano waxay naga boqo, laakiin daqsaanan u helina insha allahu tacaala in awooddayna aynu gacanta ku aadno dayaaradu aanay iska kaysoo dulmarin, aanay iska soo dulmarin. Markaa taas waan ku hambalyeynayaa dowladda, mowqif fiican bay iska taagtay. Waxa weeye either with us or against us bay marisaa, berigiis bush oo kale ayaa arrintu taagan tahay. Waynu collusionka ayaynu raacnay, waa siyaasada waxaan arkaa fiican oo ku dhiiraya. Waxaan ku xumaya in xusbigii kale ay isku moofa noqdeen Soomaaliya, dowladda Soomaaliya beebeenta ah ay jirin dal haysto, haddaa laleeya waa dowlad, waa iyo kow oo dayaarad iska raaraacaya. Markaa waan ka xumahay, waa markii horeysa xusbi Soomaalilandi ay ka mowqif isla noqdaan Soomaaliya. Taas aad iyo aad baan uga xumahay. Qodobka ka hadli waxa weeye, dadkeena waa dayac, dadkeena shacabka reer Soomaaliland ma garanayo cid ka wakiila. Waxa weeye dowladdu waa shacabkeeda ilaalisaa, halkay dhibaato ka jirta ilaalisaa. Waa ogtahay waddankeena maanta cisbitaal hanan karaa dadkeena ma jiro. Dadkeena waxay u baahdaan baasaboorro, haddana waa intii heli karaysa, haddana waxay u baahdaan dadka buka, haddana waxay u baahdaan magaalaasaa inay safraan. Dadkii lacagta haysa waxay tagaan Indiya, iyo dadkii masaakiinta waxay tagaan magaalaasa Itoobiya. Itoobiya dadkeena waa lagu dhibaa, waa lagu humiliyeed gareeyaa. Dumarkeena u badan yihiin dad buka wada. Waan kala hadlay maano safiirka Itoobiya, laakiin weli abuse-ku u socdaa. waxa weeye dowladda Itoobiya ayaa xuduudda ka mas-uul ah, federal government-ka. Markaad ka tarawdid tago jaale, waxaa baasaboorka iyo dokumentkaaga waa dowladda federaalka. Halkaasay arrintu ku dhammaataa adduunka dee. Laakiin waxa weeye kilanka shanaad, askar yaryar oo layiiwaxaa new policia oo isku wada reer ah oo isku jira magaalaasa jegbuytintoodu isku jira, maxaa odhan karaa 5-5 kilometer ayaa dadkeena dhiba oo reer qura ka tirsan oo alaabta ka daadiya, humulid gareeya, oo waxaa say u galaan haddaa aragtaan iga wadaan yuhuud u gelin falastiiniinta jegbuyntkooda. Arrintaas waxaan doonaa dowladda inay gacan ku qabata. Waxaa la mid ah inay Jabuuti waxaad ku xidhan yahay ilaa maantii la qarxiyey Jabuuti, ilaa maanta dadkeena iyana halkaa waa lagu dhibaa. Kuwa soo geliya waa lagu dhibaa Soomaaliland, dad masaakiina oo reer Soomaaliland oo haysta taysarihii ayaa la leeyahay keen $30,000 waxay ka keen soo xagaa bixin masaakiin. Tee inaguna uma roonin, mana ilaalino dowladii kalena markay arkaan dadkaas u gelisa iyaguna u geliyaan. Arrimaha waxaa u fiicanna dowladda inay gacan ku dhigto, dadkeeda ilaaliso, wasaaradda khaarijku ilaaliso, daakhiligu ilaaliso, protest la sameeyo. Arrinta aad iyo aad baan jecelay dowladda federal government-ka in lagala hadla. Soonaashan waa la wada degaa, annaga dadkeena waa aragtay Itoobiya way ka yimaadaan, khamrigaa ka yimaada, qaadkaa ka yimaada, qutradaa ka timaada, qurundhudhun baa ka yimaada, gumca fura baa lagu soo daaya. Hadday dee noqoto in qofka asalkiisa la eego, Soomaali waa kala accent, waa la garanaya dialogue. Dee anigoo retaliation baa la samayn doonaa. Dadku Soomaaliya waa la wada degaa, Soomaali dhan baa ka dhexaysa, 5 Soomaali baa ku jirta, reer aan ku jirin Soomaali 5 ma jirin, ilaa ka afmadu degaa, ilaa ka ashaca degaa, way ku jiraan Soomaaliyeena. Waa meesha qula 5 Soomaali laga helo. In amarka reer quri ku atumar ku tunto oo dadka kale ku abuse karayo wax la ogaan karay maayo. Dowladda Itoobiya waxaan sheegaynaa inay arrintaasi ay ka dhicin karto in qabaalku isdilaan, aanu qabiilna qabiil ma xukumi karo. No, reer reer ku xukumi karo dowladda inuu isku shaar u gaashado. Tii Maxamed Siyaad Bare ayaa lagu arkay reer reer intii dayaaradiis dalka iyo awooddii ku burburiyeen, ku cabriyeen, wixii ka raacay waadi ogeeyeen. Waxaan leeyahay madaxweynaha kirka shanaad hore waan 2013 waan la kulmay, waxaan yidhi waa inaad Soomaali isku wada, 5 Soomaali waa isku wada,
dhulka soomaaliya sioonaha shanaad waxaa lagu ilaalin karaa midnimo soomaaliyeed. Waa dhul ballaadhan, dhul khayr qaba weeye, laakiin inuu qabi qabi dusha ka fuulo annagu ogolaan mayno, ogolaan mayno. Waanu ka xunnahay shacab dadka maatida ah ee alaabtooda laga daadinayo, ee haweenka u badan, ee la caayayo, ee la humiyad garaynayo, u dulqaadan mayno. Anaguna intay Itoobiya ka imaanso waan siyaasa kan ka samayn doonaa, xadkan ka xiri doonaa, waxba ka soo geli maayo, qudrada ka soo geli mayso, awoodda aan tusto haddii Ilaahay ilaah. Marka intaasaan ka hadlahaa, waxaan ambalyeenayaa wasaaradda caafimaadka oo iyaduna si fiican u xakamaysay Ilaahay naga in cudurkii. Waxaan ambalyeenayaa dadkii ka shaqeeyay heshiiskii labada beelood ee ku dagaalamaya gobolka Sool. Haddana insha allahu tacala waxaan soo afjari doonaa wadahadali khaatumo iyo Somaliland wiigan soo wiigan ku dhex jirna insha allahu tacala. Insha allahu tacala inagoo midaysan oo wanaagsan oo roobkii noo da-ay oo cudurkii naga baxay ayaan insha allah doorashada geli doonaa insha allahu tacala. Ilaah magu mahadnaqa Ilaahay roobkii inoo keenay, abaartii naga qaaday, lacagtii la ururiyay waxaan jeclay si fiican loo ururiyo, si fiican.